saraakiisha qaramada midoobay ayaa sheegay in colaadii dhowaan ka dhacday gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ay sababtay macaluul saameyn ku yeelatay qiyaastii 400 oo kun oo qof. Kulan xalay arrintan gobolka Tigreega uu ka yeeshay golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu sheegay inay suurtagal tahay in colaad horley ay halkaasi ka dhacdo. Inkastoo horraantii usbuucan ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, kusimaha madaxa gargaarka bini'aadantinimada ee qaramada midoobay ayaa golaha u sheegay in xaaladda gobolka Tigreega ay ka sii darayso toddobaadba toddobaadka ka dambeeya. Waxa uu sheegay in 1.8 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin macluul, marka lagu daro ku dhawaad 400 kun oo qof oo durdaba ka gudbay xuduudda gobolkaasi. Wuxuu intaasi ku daray in 330 kun oo caruura ay haysato nafaqa darro baahsani. Dowladda Itoobiya ayaa maalintii Isniinta ahayd ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, hase yeeshee waxaa jira warar sheegaya inay jiraan iska hor imaadyo goos-goos ah oo ka socda qaybo ka mid a gobolka Tigreega, iyadoona uu sii kordhayo cadaadiska caalamiga ee dhammaan dhinacyada colaadda lugta ku leh. Madaxa arrimaha siyaasadda ee qaramada midoobay ayaa sheegay in kulan ka dhacay New York in iska hor imaadyo kale ay u badan tahay inay dhex maraan ciidamada Tigreega iyo kuwa dowladda Itoobiya oo ay baritaarayaan ciidamada Eritrea iyo sidoo kale kuwa amxaaradu. Waxaana uu sheegay in aanay marnaba dhici doonin xadgudubyadii xasuuqa bini'aadantinimada ee gobolkaasi ka dhacay aan la iskula xisaabtami doonin. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay eedeymaha loo soo jeedinayo ee ah inay hor istaagtay gargaar bini'aadanimo kadib markii fallaagada Tigreegu ay toddobaadkan la wareegeen inta badan gobolkaasi. Xariir koosaar wararka telefishinka istaa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdegii xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.